بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله war-saxaafadeed kan maanta aan qabanay wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday golaha shacabka oo ay u geystaan guddoomiyihii mooshinka laga keenay iyo ku-xigeenkiisii labaad taas oo ku xadgudub sharci ah oo wax horey noo soo marina aan ahayn arrintaas waa arrin sharci darro ah qofka marka la soo eedeeyo waxaa xaq loogu leeyahay in wixii waajib ah lagu lahaa in laga guto guddoomiyaha mooshinka laga keenay ee kalsooni kala noqoshada xildhibaanada ay ka keeneen wuxuu ku xadgudbay dastuurka darka u yeelay ee xoreysaadka golaha shacabka taas oo maanta golihii shacabka ay la yimaadeen ciidan oo ay ku qabsadeen taas oo ay ku khalkhalgeliyeen xildhibaanada qaranka ee waajibaadkooda dastuuriga ahaa maanta u yimid golaha shacabka ayaga oo diidan inay u hoggaansamaan sharciga noo degsan sharciga cid ka weyna ma laha arrintaas waxaan leeyahay waa arrin fool xun waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in aan ka xunnahay arrinta iyada ah qof mas'uuliyad sheeganaya oo diidan sharciga asaga uu wax ku ahaa diidan in la fuliyo waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan wixii hore loo sheegi jiray oo la dhihi jiray sharciga la diidan yahay maanta waxaad ogtihiin in sharciga uu diidan yahay in loo hoggaansamana uu diidan yahay uuna ka xadgudbay sharciga noo degsan waxaan u sheegayaa beesha caalamka inay ogaadaan ku xadgudubka sharci darrada ah maanta uu sameeyey guddoomiyaha laga keenay kalsooni kala noqosho ee xildhibaanada ay ka keeneen iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad waxaa kaloo u sheegayaa madaxweynaha qaranka u soo jeedinaya iyo hay-adaha dastuuriga ah inay dib u eegaan arrimaha dhacay maanta tallaabo sharcina laga qaado waana mahadsantihiin